Natiijada kubadda cagta ee gobollada deegaanka Soomaalida wareegii 8-daadka ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Gobollada Jarar, Qorxay, Erar iyo Faafan ayaa iska xaadiriyay wareegga 4-daadka ee tartanka kubadda cagta ee gobollada deegaanka Soomaalida. Waxayna kooxuhu isku wajaheen sida tan. Xulka gobolka Daawo ayaa macal salaameeyay tartanka 9-aad ee gobollada kubadda cagta deegaanka Soomaalida kadib markii guul darro uu kala kulmay dhigooda Qorxay ciyaar adagoo ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Qorxay ayaa guul darqiyaha ku badisay 3-2, waxayna sidaasi kaga mid noqotay xulalka iska xaadiriya wareegga 4-daadka ee tartanka gobollada deegaanka. Sidoo kale Jarar ayaa iska xaadirisay iyaduna wareegga 4-daadka ee gobollada kadib markii ay guul dahab iyo ka gaadhay dhigooda Liibaan. Ciyaartani ayaa ku soo dhammaatay 2-1. Guushuna waxay ku raacday gobolka Jarar. Gobolka Faafan ayaa isna ka mid ah kooxaha iska xaadiriyay wareegga 4-daadka kadib markii uu guul gool kulaada kaga badiyay dhigiisa Doolo. Ciyaartani oo la isku dhaafi waayey barbardhac hal iyo hal ayaa lagu kala badiyey. Rigoorayaal guushuna ku raacday xulka gobolka Faafan. Sidoo kale iyaguna xulka Erar ayaa ka mid ah xulalka iska xaadiriyay wareegga 4-daadka ee gobollada deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.